madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silan iyo waftigii uu hoggaaminayo ayaa gaaray waddanka soo tagay Imaaraadka Carabta waxaana si diirran ugu soo dhaweeyay gagada diyaaradaha ee magaalada Dubai qaar ka mid ah madaxda sare ee waddankaasi safiirka Soomaaliland oo fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta ambassador Baashe Cawil Haaji Umar waxaana madaxweynuhu qadar nasasho ku qaatay madaarka gudihiisa gaar ahaan qaybta VIP da safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa ayaa waxa uu daray ay dardargelinta cilaaqaadka cudoon ee u dhaxeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha horumarka iskaashiga wax wada qabsiga iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ay wada lahaayeen Soomaaliland iyo Imaaraadku madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu qadar nasasho ku qaatay madaarkaasi waxa loo galbiyay hudheelka uu ka degi doono magaaladaasi madaxweynaha Soomaaliland waxa ku helinayay marwadiisa Marwa Aamina Wali Sheekh Maxamed Jirde gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane Muuse Bihi Cabdi wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda madaxtooyada duulista qorsheynta madaxweynaha ayaa u sii dhaafi doona waddanka Ingiriiska